xoolaha hadii la keenay lacagtii waa yaraatay waa xumaatay magaalada waxaa dadkii gadaalaha xoolaha gadaalaha lacagay waayeen xoolihii xeryahay ku jiraan wax gadaaya ma leh wax gadaaya ma leh maxaa taa sababu sababu waxaa ma naqaan anaga dowladda hadda qabuuro faagid iyo dhibaatayba ku mashquulsan tahay ma garanayo dowladda dalka dadka dowladdu ahayd oo kalsooni abuur leh dalku meel u fayoobo ma leh amni ahaan ma fayooba siyaasad ahaan ma fayooba dhaqaale ahaanna waa hadda kala hadlayba laakiin carafadii hore iyo carafadan waxaa moodaa dadka inuu yar yahay oo carafadan micnaha waxa waaye dadkii lacag la'aana magaalada isku jirto ninkii shan neef iibsi jiray ama lix neef iibsi jiray laba neef ama hal neef uu rabaa ninkii waxa waaye saddex neef laba neef iibsi jirina waaba sanadkan waxa waaye carafaba uma jirto oo wuxuu leeyahy wax maqali karo lacag la'aana ay hayso halkan waa saylada ama suuqa lagu iibiyo xoolaha raadeerka gaar ahaan degmada dayniile ee gobolka banaadir waxaa diyaargarow xooggan loogu jiraa kala iibsiga xoolaha maadaama lagu gudi jiro bisha carafa isla markaana maalmo qura ay inaga xigto maalinta ciidul adxa suuqan ayaa sanadkan ka duwan marka loo eego sanadkii hore sida loo kala iibsanayo xoolaha iyadoo qaarkood oo aan la hadalnay ganacsatada xoolaha ee halkan ku iibisa suuqa inoo sheegeen in isbeddel badan uu ka jiro isla markaana sanadkan uu dhaqaalihii bulshada u yaryahay sidaa darteedna aysan dadka xooluhu iibsanaynin waa kuwan qaarkood oo la hadlay telefishinka c b a waxaa muuqata guud ahaan dacfi xagga lacagta ahaa jirta laakiin xooluhu maasha allah xooluhu xoolo cayilay oo qurux badan oo waxa weeye gobol walba oo laga keenayo hadday tahay waxa gobollada dhexe hadday tahay gobollada koonfureed hadday tahay jubbooyinka meel laga keenaba xoolo aan la quurin oo qurux badan oo ilaahay subxaana wa taala u nicmeeyey oo soo cayilay ayaa jooga laakiin dadku aad bay waxay u muujinayaan kalsooni darro ah in dalku aanay wax lacagu jirin de hadda maantoo kale waa toddobo maantoo kale hadda mashquul ay ahaa jirtay oo beec iyo mashquul fara badan iyo xilligaa kod adigu waa u jeeddaa hadda wariyay in cid mashquula iyo wax gadaya xayuwa ku muuqdaan alla arag cidta dhul taagan haddaan kafta ku dara dowladda hadde qabuuro faagid iyo dhibaatayba ku mashquulsan tahay ma garanayo dowladd dadka dowladdu ahayd oo kalsooni abuur leh dalku meel u fayooba ma leh amni ahaan ma fayooba siyaasad ahaan ma fayooba dhaqaal ahaanna waa hadda kala hadlayba laakiin carafadii hore iyo carafadan waxaa moodaa dadka inuu yar yahay oo carafadan micnaha waxa waaye dadkii lacag la'aana magaalada isku jirto ninkii shan neef iibsi jiray ama lix neef iibsi jiray laba neef ama hal neef uu rabaa ninkii waxa waaye saddex neef laba neef iibsi jirina waaba sanadkan waxa waaye carafaba uma jirto oo wuxuu leeyahy wax maqali karo lacag la'aana ay hayso marka waddankii lacag la'aan ka jirta maahan xoolaha qaali waa maasha allah alxamdulillah arigana uu nimcayseen waa cayilan yahay maasha allah lacagtiisana okay waay ma garata oo xoolaha dhiig gale neefta dhiig gale waxa waaye boqol iyo afartan boqol iyo soddon boqo ilaa boqol iyo kontona la kala gadahaya xoolaha xoolaha haddii la keenay lacagtii waa yaraatay waa xumaatay magaalada waxaa dadkii gadaalaha xoolaha gadaalaha lacagay waayeen xoolihii xeryahay ku jiraan wax gadaaya ma leh wax gadaaya ma leh maxaa taa sababu sababu waxaa ma naqaan anaga meelaysi ka taa ma naqaan sanadkii hore iyo sanadkan marka aad fiiriso maadaama ciiddii ay soo dhowdahay sidee bay dadku u iibsanayaan ciiddii hore iyo ciiddan shuqulad kuma laha maxay ku kala duwan yihin waxay ku kala duwan yihiin tii horena waxa weye waxbaa jira xoolo lacagaa jirta tanna lacag la'aanaa jirta saas ku kala duwan yihin hadda dadka sidee bay u iibsanayaan marka waa dad wax wara qof oo qofa imaanayso yacni yaroo waxba saasa lacagtii waaba maqantay xalwayiba horta sanad walba xilliyadan oo kale suuqyada ama sayladaha lagu iibiyo xoolaha waxaa laga dareemaa mashquul iyo saxmad aad u badan taasi oo sabab u ah dadka oo u diyaargaroobaya xoolaha in ay iibsadaan si ay maalinka ciidul adxa ay xooluhu u qalaan cabduqaadir maxamed telefishinka c b a suuqa raadeerka degmada dayniile ee gobolka banaadir